weli waxaa la sugayaa natiijada codbixinta doorashada madaxtooyada Soomaaliland oo 13 bishan aynu ku jirno in November ka qabsoontay guud ahaan Soomaaliland. Natiijadan ayaa waxaa si weyn u sugaya shacabka Soomaaliland ee ku kala nool Soomaaliland gudaheeda iyo dunida inteeda kale, sidoo kalena waxa iyaguna u dhagtaagaya beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyay waxaa si weyn ula socday wariye Maxamed Cabdi Ilig oo hadda ku sugan xarunta gudida doorashooyinka Soomaaliland. Maxamed, maxaa xog ah ee aad ka haysaa tirinta codadka oo ilaa hadda ka socotay xarunta gudida doorashooyinka Soomaaliland? najax aad iyo aad baad mahadsan tahay. wararkii ugu dambeeyay ee gudida doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyo asxaabta qaranka ee lagu doonayay in lagu dhameystiro tirinta codadka ee gobolka Maroodijeex gaar ahaan degmada Hargeysa ayaa imika waxa uu marayaa wali inay tirintii ka socoto xarunta gudida doorashooyinka qaranka ee magaalada Hargeysa. sidoo kalena tirinta codadku ay guud ahaan baxidhmeen oo ay dhamaadeen gobolada Togdheer, gobolka Awdal, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Saaxil. dhammaan goboladaasi oo dhamay ay soo dhamaadeen tirintoodii codadkana ay gudida doorashooyinku ay dhameystireen, taasi oo xubnihii gudida doorashooyinka ee goboladaasi oo dhan maamulayayna ay gacanta ku hayaan isla markaasina hawshaasi ay dhameystirantay. gobolka Maroodijeex oo ahaa gobolka ugu codka badan leh, ugu sanaaduuqda badan leh, ugu tirada codadka badan leh iyo ugu goobaha badan leh, waxa imika ay gudida doorashooyinka wararka xoogaalka aan ka helaya oo aan ku booqday xaruntooda xafiiskooda ay ii sheegeen in la dhameeyay guud ahaanba degmooyinka Faraweyne, Daar es Salaam iyo waliba deegaamooyinka kale ee gobolka ilaa Gabiley la dhameystiray sida ii sheegeen, balse ay caqabada ugu badan imika ka taagan tahay amaba hawshu ay ku xidhantay imika magaalada Hargeysa oo 50 sanduuq oo kaliya ay dhiman yihiin sida ay sheegeen qaar kamid ah gudida doorashooyinka qaranku. marka 50 sanduuq ee dhiman ayaa abaaro 6 galabnimo maanta waxa iyagu ka baxay xarunta gudida doorashooyinka qaranka gaar ahaan xarunta degmada ee lagu tirinayay saraakiishii xisbiga mucaaradka ah ee wadani oo iyagu goobta ka maqnaaday. markii ay goobta ka maqnaadeen kadib xisbigooda ay la tashadeen, balse xisbiga oo aan la xiriirnay Home Cable TV waxay noo sheegeen inay ku soo noqon doonaan goobta oo aanay ahayn go'aan xisbi oo weyn oo aanay ahayn arrin xisbigu isla qaatay, balse xubnaha u matalayay xisbigu inay la tiriyaan degmada ay iyagu baxeen isla markaasina ay ku soo noqon doonaan. imika saacadu oo ku sii siqaysa abaaro 10kii fiidnimo waa la sugayaa inay ku soo noqdaan. arrintaasi oo dad badani ay su'aalo badan ka keeneen oo la isla dhex marayo inay xisbigu uu toos uga cadhooday ama ka baxay ama arrimo kale aanay waxba ka jirin, balse ay baxeen oo xisbiguna uu sheegay inay soo noqonayaan. gudida doorashooyinka qarankuna waxay ii xaqiijiyeen inay baxeen balse ay soo noqonayaan oo ay ku soo noqonayaan isla goobta tirinta codadka, balse tirinta codadku ilaa haatan uma istaagin. waxaan booqday goobta lagu tirinayo codadka degmada Hargeysa oo la ii sheegay in 50 sanduuq dhiman yihiin, waxaana goobta ku fadhiyay xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, sidoo kalena xubnaha gudida doorashooyinka ee heer degmo, xubnaha heer gobolna dusha ayay ka eegayeen tirinta codadka, balse xisbiga wadani waxay ii sheegeen in la sugayo inay ku soo noqdaan xubnaha u matalaya goobta. marka horta sidaasi ayay tahay. waxa kale oo muhiim ah in dad badan ay ka dhursugayaan inta la dhameystirayo in lagu dhawaaqo go'aanka ugu dambeeya ee gudida doorashooyinku ay ku dhiibanayaan natiijada hordhaca ay xaq u leeyihiin inay doorashada ka soo saaraan, balse waxa la sheegayaa inay haatan dhamaaday muddo 7 cisho ee uu qorayo xeerka gudida doorashooyinka qaranku in ay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca ah ee gudida doorashooyinku ay ka soo ururiyeen doorashadii laga dhiibtay 13 November ee guud ahaan Soomaaliland, iyadoo oo ay ku eegtay muddadaasina isla waqtigan aynu ku jirno iyo saacadaha soo socda inay ku dhamaato muddadii 7 maalmood ahayd ee xeerka gudida doorashooyinku qorayeen. balse gudida doorashooyinka oo isla su'aasha weydiiyay waxay ii sheegeen inay bambaaninayaan ilaa haatan in la dhameystiro degmada Hargeysa maadaama maxsuulku uu noqday in lagu heshiiyay in degmada Hargeysa waxyaabihii ka soo noqday la dhameystiro oo dhinacyada xisbiga mucaaradka wadani cabashada ka qaba iyo gudida doorashooyinka iyo asxaabta kale ay taasi isla fahmaan. marka ilaa haatan
lama oga wakhtiga la dhammaystiri doono sanaadiiqda guud ee magaalada Hargeysa oo ay sheegeen kontonkaas sanduuq inay dhiman yihiin balse waxa la filayaa inay guddiga doorashooyinka wakhtiga ay haysteenba ay dhammaystiran tahay 7 maalmoodba balse xeerku wax kale oo sii ogolaan doono aan wax ka weydiin doono isla guddida iyo sharci yaqaanada iyagu guddiga doorashooyinka la shaqeynaya balse doorashadii lahaatan halkaasi ay maraysaa go'aamadeedii ugu dambeeyay waxaana la filayaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqi lahaa go'aanka balse maadaama xisbiga mucaaradka wadanina uu baxay 50 sanduuqna ay dhiman yihiin aan lahaatan la filaynin inay saacadaha soo socda amaba muddada ugu dhaweeyay nagu soo aadan ay noqoto waqtiga go'aanka ugu dambaysa ay ku dhawaaqayaan natiijada hordhaca ah ee maxkamadda ay u gudbin doonaan markaa guddida doorashooyinka qaranku waxaynu ka warsigi doonaa bal saacadaha soo socda iyo halka ay ku biyo shubato annagoo wararkayga dambana idinku soo gudbin doona warkayga 12 ama wararkayga kaleba halka ay marayso tirinta codadka ee gobolka Maroodijeex gaar ahaan degmada Hargeysa oo sanaadiiqdaasi ugu dambeeyay dhiman yihiin iyo saraakiisha xisbiga mucaaradka ee wadani ee ka baxay oo la sugayay inay ku soo noqdaan oo tirinta ay dib uga qayb qaataan maadaama labada xisbiga kala wada joogaan